dowladda hoose caasimada Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka bilowday degmada 18 ee magaalada Hargeysa xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmadaasi waxaana ololahan horkacayay duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidi Solteco iyadoo qayb weyn ay ka qaadinayeen qashin ururintaasi shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimada Hargeysa Qadir Yuusuf Cali oo ah hagaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa ka warbixiyay ololahan waxaana uu sheegay in dhammaan xaafadaha kala duwan ee caasimada Hargeysa lagu ururin doono qashinka yaala waxa si rasmi ah uga bilaabmay caasimada olole ballaaran oo uu maayarka caasimada ku dhawaaqay kaasi oo joogto u socon doona guud ahaan degmooyinka caasimada laga furin doono dawladdu sida ka warqabtaan ololayaal googoosi qaadi jirtay kuwa weeklya iyo kuwa bishii laba jeer la qaadi jiray hase ahaatee kan joogtaynta maayarku wuxuu ugu dhawaaqay maadaama waqti roobaadkan uu dhow yahay lagama maarmaan ay tahay in la nadiifiyo guudaan caasimada korna loo qaado bilicdeeda ayaa ololahan oo ay iska kaashanayeen dawladda oo si shirkadaha kala duwan ee qashin ururintu ay ka fuli doonta guud ahaan caasimada Hargeysa maanta wuxuu ka socdaa degmada 18 goobaha la nadiifiyay ee halkan idin ka muuqda iyo kuwa la gaari doono ilaa geli ka dambe dadweynaha ku xeeran waxaa laga codsanayaa inay ka daayeen qashinka ay ku soo qubayaan shirkadaha waa loo tirin doonaa shirkad kasta goobta loo nadiifiyo waa lagala xisaabtamaya shirkada goobta loo nadiifiyo maayarkiiba goobjoog ka ah qashin ku soo noqdo iyadaa lagala xisaabtamaya oo cawaaqibkeed qaadan doonta duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidi Solteco ayaa tilmaamay inay dawladda